dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay gudoomiyihii hore ee degmada Darkeele ee gobolka Banaadir Abuukar Axmed Cadow Tifo oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab hay'adaha ammaanka ay ku raajoogeen. Nisa oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ninkan uu xilka duuman ka soo qabtay gobolka Banaadir oo ka tirsanaa Al-Shabaab muddo uu ku dhex dhuumanayay hay'adaha dowladda. Hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ayaa gacanta ku dhigtay gudoomiyihii hore ee degmada Darkeele ee gobolka Banaadir oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo in muddo uu ku dhex dhuumanayay hay'adaha ammaanka dowladda ayaa lagu yiri qoraalka Nisa ka soo baxay. Nisa ayaa sheegtay in Abuukar uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhaxaysay 2013 ilaa 2014, isla markaana uu tababar sirdoon ku soo qaatay magaalada Baraabe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu kooxda u gudbin jiray xogta saraakiisha iyo wax ka socda xafiisyada hay'adaha dowladda Soomaaliya. Xogta hay'adda Nisa ay heshay waxay caddeynaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhaxaysay 2013-2014 waxayna tababar sirdoon ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo Al-Shabaab ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda, ayaa marka lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda Nisa. Xilligii la qabanayay mas-uulkan hore ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aden Cade isagoona ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka hay'adda Nisa ka soo baxay. Nisa oo heshay xogta dhagar qabahan ayaa dabagal ku heysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-bishaan Maaj 2024 laga qabto garoonka Aden Cade isaga oo ka yimid dalka Kenya ayaa la sii raaciyay qoraalka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka ka soo baxay Nisa, hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka waxay u digeysaa cid kasta oo la shaqeysa maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana ka go'an adkeynta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Nisa. Abuukar Axmed Cadow Tifo waxa uu 2019-2020 uu gudoomiye ka soo noqday degmada Darkeele ee gobolka Banaadir, sidoo kalena intii u dhaxaysay 2015-2019 wuxuu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wajir ee gobolka Banaadir. Hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa ayaa kordhisay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ka sameynayaan ciidamada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana howlgalladaas lagu soo qabtaa xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.